iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro baani ka jiray in qaar ka mid a deegaanada Soomaaliland ayaa dadka iyo xoolaha deegaanka u dayaxay waqooyiga magaalada Ceer Gaabo waxaa soo food saaray biyo la-aan iyo abaaro, waxaana goobtaasi markii ugu horreysay la gaarsiiyey biyo dhaamiskaasi oo ay ugu deeqeen qurbajee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Ceer Gaabo. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa Hadh Wanaag News u sheegay in ceelkii keliya ahaa ee biyaha ka heli jireen uu gebi ahaanba yareeyey biyihii laga heli jiray, taasina ay sababtay in dad iyo xoolo tiro badani ay ku oomaan halkaasi. Waxayna dadkani xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay ceel biyood ama riig la soo gaadho dadka deegaankaasi. Anigoo ku hadlaya deegaanka wadayaxeed, wadayax degan ee waxaanu jahliyadda nimanka qurba joogta ee hadda laba ku rooyahay ee biyaha noo soo daayay waa noogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa idinna. Biyaha aan noogu deeqdeenna waa qaboojin aanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaasaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Karin kuna hadlaya afka guddida iyo afka deegaankaba, horta marka hore awalan qurbajooga jiidan ka soo jeeda, jiidan ummado badan baa dega, waa meel la wada dego. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugaga mahadcelinaynaa biyahan ay halka keeneen, mana aha dee kuwa ay dadkani ku baahi beelayaan, laakiin dee waa un qayb bay ka yihiin dadaalka la wada ee xukuumad iyo cid walba wada. Kuwa xukuumaddana waa sugi doonaa insha allah. Ka baxsa gobolka Sanaag baa riigagan la ysdul saara. Dadkani kaba maarmaan marka aa aragteen biyaha ay xooluhu cabayaan oo meermeera oo khatar ku ah caafimaadka dadka iyo xoolahaba in riig loo qodo. Dee waxaan uun maqalaa dalka waa la horemariyey, waxaanaa socda biyihii meermeer baanu cabaynaa weli. Waxaanu leenahay dee madaxweyne aan horumarka qayb ka ahaano. Waxaa yaalla meesha tan baahi biyood baa taalla degan waqooyiga Ceer Gaabo, ceelal ma leh. Jiiddaasoo dhan marowda hadday tahay, odayax hadday tahay, suruud hadday tahay, waa duni oomana a weeye oomana. Biyaha cirka iyo biyaha Ceer Gaabo biyo u soo joogaan. Madaxweynaha ka codsanaynaa dadka in hoos loo eego, lana waraabiyo, riigna dowladdu ugu deeqdo. Xildhibaan Cabdi Warsame waa xildhibaan laga soo doorto deegaanadaasi, isla markaasina booqasho ugu tegay dadka deegaanka Odayax, ayaa ka hadlay biyo la-aanta iyo biyo dhaamiska ay gaarsiiyeen halkaasi. Talabaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurba joogtan soo bixisay biyahan, laakiin arrintii waa la wada cabay biyihii oo halkan markay yimaadeen qaabkii aad ku soo bixisay qaab ka bedelan bay ku baxeenoo jiidda deegaankii wada degi jiray wuu wada cabi Soomaali ciddu danaba haade. Dadka kale qurba jooga sida dadkaasi ay isu abaabuleen jiiddaa u soo haraad tireen ugu soo deeqeen wixii ay markay awoodayeen inay iyaguna sida gobolka ay isu kaashadaan. Kama hayno xukuumaddu wixii ay xaqa ugu lahaayeen dadka jiiddan dega. Marka laga reebo wasaaradda waxbarashada, run ahaantii iskuulladeedu way ku haysaa gacan wakaaladda biyaha, khayraadka biyaha. Waxaan ka codsanaynaa meeshan waa meesha Ceer Gaabo ugu dhow, waana meesha ugu haraadka badan, riigagan dalka laga qodayo. Waxaanu leenahay halkan waxay ku nooshahay noloshu halkii ay ka bilaabmaysay. Ceelka meermeer aanu maanta soo aragnay, biyihiisa wax kasta oo caba waqtigan oo kale markay tahay way ku xanuunsadaan, cudurrana way ka dilaacayaan. Marka waxaan codsanaynaa in riig jiidda loo qodo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay dadka deegaanka ee la gaarsiiyey booyadaha biyaha, kuwaasi oo laga daadguraynayay gudaha magaalada Ceer Gaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga Hadh Wanaag, deegaanka Odayax ee waqooyiga magaalada Ceer Gaabo.